الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرف بضنع فيما تاما يا ندير تشينيا مقال كان وحينكو سوق هذا إن هل استعافيمات إكرالان كرتا استعماش سنجبيشة قادك سنجبيشو وقاد هذا فايدة بضن إسلامار كان وقاد ونكسن إن سيابك للدول لوغا فايدة إستو دخاتير تهير بليستيسك أما ديرتا iyo faa'iidooda ku takhasusay waxa ay meel sare galiyaan in sinjibiishu ay laga heli karo mudawaad aad u fara badan hadii ay noqoto xanuunada respiratoryga ku dhaca iyo hadii ay noqoto in miisaanka lagu dhimaba waxa ay ka qaadataa door aad u muhiim ah laakiin maanta waa aynu ka digaynaa sababaha aynu ka digaynaana waxa muhiima dhirta aynu inta badan soo bandhigno faa'iidada ay leedahay iyo dadka qaadan kara dadka aan qaadan karin khasaaraha iyo dhibta caafimaad ee ka dhalan kara inaynu sheegno waa mid inagu waajiba haddaba sinjibiisha haddii aad leedahay wadna xanuun ama wadnahaagu inta badan uu ku xanuuno ama aad tahay dadka inta badan dhibaato dhinaca wadnaha qaba aad tahay ama dhiigaagu uu yar yahay oo aad inta badan xanuunada dhiigga ee dhiig yaraanta aad ka cabanayso adahaatid haweenay ku jirta xilligii uurka qof kale oo halis iyo khatar ugu jira inuu dhiigu ka yaraado ama wadna xanuun u dhifalab gareeyo isticmaalka sinjibiisha aad baad iskaga yaraynaysaa ama inaad joojiso ayaa kuu fiican sinjibiishu waxa ay ka qayb qaadan kartaa in garaaca wadnahaagu saa'id u kaco sababtoo ah sinjibiishu waxay ka mid tahay dhirta ka qayb qaadata inay aktif ka dhigto ama ay aad sare ugu qaato shaqada organada ku jira jirkeenna sida wadnaha iyo beerka iyo qaybta digestive systemka la yidhaahdo dheefshiidkeenna ayay sare u qaataa in shaqadooda ay kordhiyaan kadib haddii dhiiggaagu uu yar yahay waxaa badanaysa shaqada wadnahaaga taasina waxa ay keenaysaa garaaca wadnahaagu inuu saa'id u kaco ood xanuun dareento neeftuur aad dareento islamarkaana dhibaato badan aad kala kulanto ayaa isku arkaysaa sinjibiishu dhinaca kale waxay ka mid tahay sida hore aynu u tilmaamnay dhirta aadka u faa'iidada badan waxaa lagu jaraa miisaanka sidoo kale dadka inta badan qaybta respiratoriga ama hawo-mareenka dhibaatadu ay ka haysato ama xabku uu kaga dhego ama qaybta laabta ay inta badan mushkiladi ka haysataa waxaa la siiyaa inay cabitaan ay ka dhigtaan shaah ay ka samaystaan islamarkaana sideeda ay u calaalin karaan oo wax yar ka isticmaali karaan muhiimadda goobaad ee muuqaalka aynu soo qaadanaynaa waa digniinka dadka qaba wadna xanuunka iyo dadka uu dhiiggu ku yar yahay inay iska ilaaliyaan cabitaanka sinjibiisha xilliga ay qaadanayaan inay aad uga taxadaraan islamarkaana inay ka fogaadaan iyagoo halista ay ku jiraan ay ka qayb qaadan karta inay sii saayido taasina ay keento xanuun iyo dhibaato hor laynu ku bilaabmo intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.